qaar ka mid ah beelaha dega dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan Bill Wintage ayaa waxay shir ku qabsadeen magaalada Fadayga, waxaana ugu horreyntii shirka furay Suldaanka guud ee beeshaasi Aksho Muxyiddiin Suldaan Odowa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in xafladan quruxda badan leh aynu maanta isugu nimaadno oo Aksho weyn aan cid ka dhinnayn. Ducada Allah ino aqbalo, waxaan doonayna in Allah ino fududeeyo wax khayr leh oo wanaagsan oo bulshooyinka aan ka midka nahay inaan kaga mid noqono. Aan doonayna inaan raadinaynaay Allah ino fududeeyo. Shirka waan furanaynaa. In aan shirka furo keliya ayaa hadda laygu dhiibay. Shirka wuu inoo furan yahay, shir khayr ku bilowda, khayr ku dhammaadana. Waan rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo dadkii ka soo qayb galay shirkan ayaa waxay soo dhaweeyeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagtar. Waxa kale ay sheegay in xuquuqda ay ku leeyihiin beeshaasi xukuumadda in la siiyo, waxaana ay ka hadleen ganacsatada iyo qurba joogta ka soo jeeda beeshaasi in ay ka qayb qaadanayaan horumarka waddankaasi ka socda. Wixii aad xuquuq iyo ay u leedihiin maaha in aad cidna oo loogu laabto maaha. Si nabadgelya inoo xukuumadda iyo dowladda deegaanka intaba inoo taageersan. Waxaan ka doonaynaa inuu xuquuq wixii aan ku leenahay, wixii aan gobolka ku lahay, wixii kawsanka degdega aan ku lahay, wixii aan ku lahay waddanka aan ku lahay inuu isdanadowaa iyo salaadiin hoosaadka beesha qurbajoogta odayaasha iyo dumarka hooyooyinka iyo gabdhaha dhammaan waad mahadsantihiin. Marka koowaad, xorintaan maanta meeshan ka gudbinayno laysma garab dhigaya hadalka, xaqiiqa la isku sheegay. Dowladuhu laba inay mid la yimaadaan weeye. Dowlad waa la yaqaanaa degmada Jigjiga iyay ahaan jirtay, waa Tulli, Jinacsan iyo Oromiya, Harooreys iyo Koonfurta Jigjiga ee ku taalla Shabeelley waxay wada ahaayeen degmada Jigjiga. Haddii ay dowladuhu diideen wax wada yeelashadii iyo wada deegaankii la lahaa oo maanta nala yidhi degmada Qabri Bayaxo waxba naguma lihidiin, la isma garab dhigayee. Halkani waa degmo oo ma codsanayno, codsi maaha, waa degmo weeye, waa degmo adeer. Iyagaa keenay dowladaha inay meel kasta ka dhigaan, taa kasta degmo ay reer siiyaan. Balba waxaan ku qaadaynaa dhismaha uu ku dhawaaqay anigoo ganacsatada beelweynta Aksho ah inaan meel aan joognaba rug iyo gacan isku taagno, nin waliba wuxuu gisi karanaa kusi doona. Assalaamu calaykum. Waxaan isu soo annagoo qurba joogta xagga Yurub iyo Maraykankaba ah unala joog guddoomiye Xasan. Waxaan muddo dheer aan ka shaqaynay sidii aan tolka qurbaha jooga aan isugu soo xidhi lahayn, iyadoo oo ujeedkeenu yahay dalkeena iyo deegaankeena si wax uga qaban lahayn. Waxaa xaqiiqad ah oo mar walbaad ku seexanaysaan in degmadan la dhisi doono insha Allah biidnillah. Ugu dambeyntiina waxaa go'aamadii kasoo baxay shirkaasi akhriyay Nimcaan Cali Qolombi, ahna afhayeenka beelweyntaasi Aksho. bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu ah magacayga la yidhaahdo Nimcaan Cali Qalwambi, aana afhayeenka beelweynta Aksho, ayaa waxaan la kasoo jeedinayaa warmudsiyeedka shirweynaha ee ka tashiga beelweynta Aksho, taasoo ka kooban 7 qodob. Qodobka koowaad oo ah beelweynta Aksho waxay si buuxda u taageersan yihiin isbeddelka guud ee dalka ka hana qaaday, kaasuu hogaaminayo Dr. Abiyu Axmed Raysal wasaaraha dowladda federaalka Itoobiya iyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo guddoomiyaha xisbiga Axmed Side. Qodobka saddexaad ayaa beelweynta Aksho waxay muujinaysaa inay ku qanacsanayn qaabka iyo saamiga laga siiyey maamulka heerarka kala duwan ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaan ka codsanaynaa hoggaaminta sare ee dowladda deegaanka Soomaalidu iyo xukuumadda deegaanka shacabka Soomaalidu in dib loo eego oo loo saxo. Haddii ay arrintu sidaa ku socotana, waxay keenaysaa inay beeshu ka gaadho go'aan ku habboon. Lambar afar, xoojinta qaab dhismeedka heerarka iyo guddiyada kala duwan dal iyo dibadda
دبتبة لامبرشان بيش واحد جو عن ستي إسلام ركانا إسلقاتن اسمها يو بلارنتا مقالة فضيقة يلو أي جيران بلنقاديو كإيمانا يا ذلك إيه دبتبة تاسو لجو بلنقادي إن لدرسو كوني عشان بقوله قولي قدر كل حد لسيدا اسمها يو جديقة كلا دوان إحريرنتا إسلام ركانا هيرجلينا يا اسمها يو بلارنتا مقالة فضيقة qodobka ugu dambeeya waa beeshu inayna ka caajisin sidii loo heli lahaa degmooyin iyo ismaamul magaalo ay leedahay beeshu aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa Mukhtar Carab RTN TV Hargeysa